السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام على الله الدنيا ملك ستاك جوكتين سو دوادة إن وحدة ونيسي وشانل كي وذا سرمان قف كان سسكرايب كي إيه هين سسكرايب دولال وحبك عمر دي بيسو لايك فيديو كي إن شاء الله إن شير كريدة كولال على شير كريد إن شاء الله ما أنتو حنك هلا يدمرك كبدها ولا على ذي وإلى ده شيء أو إسكو ماشى أن كني ميت Somalia aan wadan hay raadad Soomaali aan wadan hay in ayamahan waxa aad u soo batay qabiilka iyo qurunka iyo xaqdiga iyo xaasidnimada iyo in dadkii walaalaha ahaa oo isugu dhawaadad inay hadda qabiil la isku dilayo in qabiil lama shuno gaarsiyo aragtiin hada shalay tani naciima soo wada galnay in naciima ducale channel keda ku arki doontid insha Allah qabiilkan ka hadlayney dhibaatada ay damage qabiilka hada noogeynay baan ka hadlayney marka waxa raba walaalayaalo inaan ka hadlo dumar hadaan nahay man do it good aan meel ku akhriiba aad uga helay runtii aan aad u jeclaaday inaan idala share kareey marka hore intaan videoga bilaabin code kaas wuxuu leeyahay anaga hadaan dumar nahay systemka iyo society-ga iyo dadka iyo mujtamaaca aan ku dhex jirno nama siinaayo the permission fasax nama siinaayo ya saan u sheegano ya dhibaatadan haysata maanta waa dumar hadaana society-ga iyo dadka iyo mujtamaaca aan ku dhex jirno nama siinaayo fasax inaan dhibka na haysata aan ka hadalno iyo waxaan doonaynaa inaan aan dhibaatadan haysata inaan caadi uga hadalno iyo waxaan u baahanahay oo baahi ah u qabno help me with this no oo maaratay dadka in we don't ask for help of course hala caawiyo dhibaatadaas ay haysato waa isku buuqsanahay depression ay ahaayo ama dhibaato ay haysato ma ka hadalno so please wadahaysa qofka meesha ku soo qoray so please maaragtay ha sugina qofka dumarka ah nimankay la hadlaysaa ama qofka uu la nool yahay inay idin weydiisato help ee idinku caawiya yacni qof dhibaataysan oo maskaxda looga jiro ama isku buuqsan ya ha sugin inuu ku dhaho dhibaato haysata halee caawiyo ee waa inaa caawisiin marka annaga hadda dhibaatadan haysato waxa weeyaan dumarkaygii waxay noqdeen dad aad caqli u yar aad u caqli yar qof laleeyahayna social media soo fadhiiso oo caay qabiil kaleeto oo qabiil ka hadal oo dad suuqa kusoo boodbood oo qas iyo lab ragba ku shaqaysanaya rag soomaaliyeed oo aan wada naqaano kulligay baa ku shaqaysanaya oo maskaxdii ka degay just because $200 ama $100 ama $300 ama $400 waxay rabtaa noqoto lacag inta la siiyo oo la yidhaahdo channelkaaga lagu kala kicinayaa view badanaa lagu siinayaa bid isuu kaaga soo galo ilowba 3,000-5,000 kaasoo gasho mar haddaa damage soo gaarsiinaysid dadka oo dhibaato ummadaadi soomaaliyeed iyo mujtamacaga aada soo gaarsiinaysid shilinka kusoo gala shilin kheyr qaba ma ah shil xalaalana ma ah dad waaweyn oo sharaf leh markay qabiil ka hadlaan intay soo fadhiistaan kana qofkan qabiilka ku caayo kana qofkan qabiilka iskale ku caayo yaa oo la isqabsado maxay idin la tahay inaan gaari doono maxay idin la tahay xaggee gaarayna maalintaas dhibaatada socda ka hadla weligeed saas ahayd youtube dhibaatada waqtigaas socota haddii gabar la xoogo haddii ilmayaar la xoogo haddii naag la dilo haddii naag la furo haddii naag video laga soo duubo dhibaatooyinkaas in laga hadlo yes waa loo banaaya waa miis social media in loo soo fariistay in dadka la difaaco oo dadka dhibaataysan aanu ka hadalno laakiin markii arrinta qabiil isku bedeshay oo arrinta pointiga qabiilka loo furtay oo tiktok ay waxaan loo fadhiistanay isa ahayn qofku jecel iyo qof hawiye ahaan kuu jecel qof daarood ahaan kuu jecel qof isaaq ahaan kuu jecel usa ahayn qof raba inuu viewer helo iyo like iyo maaragtay iyo flower 50 cents ah each time a tab 50 cents jeebka ka baxayo asagana by the end of the night dhowr saacadood ka dibsan 5,000 account-kiisa ku jirto doqonimadaas yaa iska leh 99% dadka taageera dadkaas waa dumar marka maanta waxaan la hadlayaa walaaladay gabdhaha Soomaaliyeed
heerka aan gaarsiisanahay waxa waaye haddii aan isugu tagno dadka qabiilka oo kulligaya ka wada jarano oo kulligayo maaragtay dislike iyo maaragtay report ka wada sameyno ummadaydu way hagaagaysaa. Al-umma madrasa idaa salaxad salaxa almujtamac kullu. Haddii hooyadu waa iskuul wax laga soo barto, haddii iskuulkaas hagaagana mujtamaca dhan baa hagaagaya, hadduu halaabana mujtamac dhan baa halaabaya. Marka hooyooyinka intii tagtay tagtay oo suuqa gasho dadka isku laylaynaysa meelaha iyo qabiilada wax kale aan shaqo lahayn tagtay, kuwaas waa tageen. Intayda wanaagsan ee caqliga leh ee raba inay Ilaahay awlaad saalix ah oo berri meel fiican ku geeya kaasoo saaro, walaalayaalow intii isku tagtiin TikTok hala wada report garay dadka qabiilka ka hadlaya. Qof kastoo qabiil ka hadlaya xitaa YouTube hala blog garay oo hala report garay oo hala dhaho violence iyo maaragtay iyo disruption buu qofkaas sameynaya. Hala isugu tago, hala wada report garay. Wallaahi dumarkayga haddaan isugu wada tagno dadka qaska iyo labka nagu haya, Rabbul Kacba akawna badanaan wada xiri lahayn. Dadka commentiga soo qoray, dadka caytamaaya, dadka maaragtay wasakhda sameynaya oo ilmaha yararka yararka ahee hadda soo kacay dhagaha ka hadlaynaya ee qabiilka ku dhisaya, haddaan isugu tagno waa wada dudumin karnaa hal maalin haddii weerar lagu wada qaado. Marka walaalayaalow, message-kan gabdhaha Soomaaliyeed ku socdaa meel kasta adduunka joogta, da' kastaa tahay, gabar Soomaaliyeed hadaa tahay walaalay, haddaa aragtid qof social media ku jira ama TikTok ha noqdo ama YouTube ha noqdo ama meel kastuu jooga ha noqdo oo ka hadlaya qabiil oo ama hawiye u hiilinay ama daarood u hiilinay ama isaaq u hiilinay ama madhibaar u hiilinay, wuxuu rabaa u hiiliyo qabiil, magaca qabiil la dhaho u hiilinay, blog saar oo report garee oo waxaa tiraahdaa mujtamaca inaa xabad soo qaadatay taasaa uga daran. Qofka inuu inta xabad soo qaato, qofka dadka rusheeyo, waxaa uga daran inuu wasaqnimo uu nagu soo asaaso oo 31 sano dalka ay kasoo maqannahay liajla qabiilaan uga maqannahay. Ya civil war waxaan ugu jirnaa until today waa qabiil. Dalalka annagana la mid ahaa waa horay dhisteen dalalkoodii oo dagaalada ku jireen oo kala ordayeen oo shaqaysanayeen oo mustaqbal yeesheen, annagana weli barti aan taagana. Marka dadkan lagu shaqaysanaya lacagta lasoo siinayo oo jaahiliinta ah oo cilmiga adduun iyo maadi midna aan haynin, hala isugu tago, halaga wada xiro janaladooda TikTok, halaga wada report garay, waa la wada xiraya janaladooda shilin dambe. Because of us ma ay samayn doonaan, because of us ma ay samayn doonaan. Hala isugu tago walaalayaalow, qofka dumarka ah awalba sideeda banaanba waxay u baahneed support, waxay u baahneed qof gacan geliya, waxay u baahneed qof support u sameeya oo dhiirigeliya oo meel ka soo saara iyadana si u soo saarto mujtamac iyo jiil. Ilen waa hooye, waa caloosheeda waxaa ka soo baxaya intaas oo ciyaal oo mujtamac dhan baa ka soo baxaya, jiil dhan baa ka dhalanaya. Say jiilka u hagaajiso waa iyada maskaxdeeda marka hore inay hagaajisaa. Annaga waa maskaxdeeda inaan kaliin garaynaa, annaga waxaanahay asalkayga intaan dib u raacno inaan iska dayno. Ninkaaga hadduu nin yahay qabiilad ku dhaqma, yaa nin cadaan intaa u tagtid waxaad ku oranaysaa racista tahay, adiga kakula joogaa racista ah hadduu qabiil ku dhaqmo, yaa inadeertaaba racista ah haddii qabiil ku dhaqanto, hooyada iyo aabbahaba racistiyaal ah haddii qabiil ku dhaqmaan. Dadka banaanka eegina kuwa gudaha eega, kuwa kula dhashay, kuwa kula diriska eega, kuwa associate kala sameynayso, la saaxiibta oo la dhaqmaysid, haddii mar qabiil ku dhaqmaan adigana ay qabiil ku baraan dad fiican ma aha, wanaagna kuuma hayaan. Marka annaga meesha isdhigno, yaa aana lagu qalaa, riida meesha la dhigay lagu qalaa, rig kastana meesha isdhigto waa meesha lagu yimaado. Marka waxa waa annaga Soomaali haddaan nahay, gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, ragga qaska iyo labka ee nagu wadaan, gabdhahan Soomaaliyeed ee hadda suuqa isku bugeynaya, mid xuno wasakh ah baa ka dambeeya oo lacag inta soo siiyey qabiil iyo sheeko, qabiil hebel u heeliyo ka hadal wax kalaha ka hadli yiri, heerkaasna waxa gaarsiiyey waa nin Soomaaliyeed. Marka waxa waa rag sharaf leh oo mustaqbal leh oo maasha allah naga buuxa, laakiin inta wasakhda leh waa in laiska joojiya, inta wasakhda ah waa in laiska joojiya. Dumarkayga Soomaaliyeed waxaa idinkula talinaa walaalayaa, qofkii videogayga daawada dadkana ha loo gudbiyo, hala joojiyo, aan joojinno
oo aan ka hortagno waan ka hortegi karnaa haddaa isugu tagno kuligayee. Quwad waxaan leenahay idin ogeyn, quwad aad u badanaan leenahay. Hadduu guri kuu fadhiyo kan wasakha ee kamaradda haystee qabiilka ka sheekaynayana yaa oo dul fadhisid ood u qoslaysidna ogow aakhira yowmal qiyaama waa lagu weydiinayaa because wiil yaroo maskiina lagu dilay yaa yurub lagu dilay because of qabiil mindi loo geliyey. Inta la dilayo hadda aanan ka warhayna kaas kamaraddaa noo sheegta oo na tustay waxa na tustay waa kamarade inta aanan ka warhayna waa badan tahay because of qabiil lagu dilay. walaalayaal meesha laga kaco gabdhaha soomaaliyeedaan la hadlayaa ducfiga badan iyo inaan hoos isku dhigno hal iska joojiyo oo hal isgarab qabto oo kulligeen hal gacan aan noqonno sidaan uga hortagno wixii 31 sano ka hor dalka naga soo saaray yuusan hadda dhallaankayga cusub iyo jiilka cusub yuusan ku abuurin wasakhdi aan ilownay. Waa wasakhe, waa wasakhdi aan ilownay suus ugu abuurin walaalayaalo ka hortag aan sameyno. Kheyra iskuugna insha allah. هداد كهش شي فيديو إن شاء الله فيديو شي دور نمو داو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.